odayaasha dhaqanka lagalama tashan waxay ku ogyihiin male 74-ka golaha deegaanka iyo wararka waxa ku lahaa 7-20 jeebka kalkisha waxaa lagu wataa 4 bay ku leeyihiin ma aqbalayna mana aqbali doono odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha deegaanada galmudug oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo maamulay dhismaha golaha deegaanka dhuusamareeb xilli la filayo in saacadaha soo aadan wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ka daahfurto magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug odayaasha dhaqanka ee kulankan isugu yimid ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta daafurka golaha deegaanka iyadoo aan laga qancin tabashada ay qabaan aad iyo aadan u garan la'aanahay wax mas-uuliyiin iyo dad waaweyn ka suura galana maaha waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun oo dhibaatadeeda leh waxaan leenahay marka arrinta wasiirka arrimaha gudaha dowladda galmudug waxaan leenahay arrinta oo la daahfurayo laleeyahay hadda caawa la daahfurayaa wax heshiis lagu yaa maahane waxaan leenahay waxba ha daahfurin arrintaana cagta u dhigaan leen in la daahfuro maaha annagoo ah beesha yabarur kace waxaan ka cabanaynaa golihii deegaanka oo laga dhisahayey caasimadda galmudug oo nala ku dulmay oo wasaaradda arrimaha gudaha nagu duluntay oo madaxweyne qoorqoor nagu dulmay oo dadaan qaybi jirin u qaybin hayo faraha kula jiro ayadaan ka cabanaynaa waxaan u sheegaynaa cabdiwaayeel wasiirka madaxweynaha intii arrintaa ku lug leh inay joojiyaan qofaan qaybi jirin hadduu qaybiyo qofaan qadi jirin baa qada arrintaa inay joojiyaan dib uga laabtaan dadka taladeeda gala kala tashadaan odayaasha dhaqanka kala tashadaan intaas baan u sheegaynaa haddaysan yeelin oy dastuurka ku tuntaan oo madaxweynuhu ku tunto oo wasiirku ku tunto ogaada qof aan ku tumanayno ma jiri qof walba waa ku tumanaa aan dhowrno madaxweynaha ugu sarreeya cabdiwaayeel wasiirka ha dhowreen dastuurka haddaysan dhowrin cid dhowraysaa ma jirto intaas baan u sheegaynaa intaas baan ku celcelinaynaa odayaashii dhaqanka lagalama tashan waxay ka ogyihiin male 74-ka golaha deegaanka iyo wararka waxa ku lahaa 7-20 jeebka kalkisha waxaa lagu wataa 4 bay ku leeyihiin ma aqbalayna mana aqbali doono ka laabtaan idin leenna waxaa dhacday annagu inaan cid ku xadgudubno oo aan sharafteeda meel uga dhacno oo aan garaafayno ma rabno taanada in lagu xadgudbo la garaafeeyo oo waxaan xaq ahayn aanaan xaq u lahayn in haddii ayla gudmanaala ku maamulana diyaar umanihin waxaan ka cabanaynaa odayaashii dhaqanka baa nahay waxaan ku leenahay golaha deegaanka oo beesha yabarukacana waxaan ku leenahay golaha deegaanka maamulaan ku leenahay mudnaan baan ku leenahay farsamaan ku leenahay ka qaybgelin baan ku leenahay waxaan ka cabanaynaa inaanan ka qaybgelin waxaan ka cabanaynaa waxaa naloo qaadmin oo aanna khabar in naloo sheegay waxaan ka digaynaa oon ka hadlaynaa waxaa naloo sheegay wax noo qaadmin waxaan qaadanayna waxaan aqbalayna midna maaha waxaan doonaynaa wixii anagu aan xaquuq u leena xaqa nagaan doonaynaa xaqdarad dooni mayno cid kalena uma soconno inaan ku xadgudubno dad garaafaynana ma rabno aqoonadi wey waxaan ka hadlayna waxaanala ku xaqiray waxaan idiin sheegaynaa annagu degaan waxaa laga warsan jiray asali waxaa laga warsan jiray degaanka yaa degan yaa xaabada keena yaa caanaha keena annagu guun baan nahay dadka jooga meeshana waan ugu badan nahay arrintaas qaybnale kama gelin odayaalkii dadka wax la qaybsan jiray oo u rabaysnaa waa la golmariyey daafurka cabdiwaayeel
وماشاس كالوصي ساكا برغدي بوسوليبي ماشي يمرر كالي رالا افرح منوض بها الكاكولالا هدينو يري ينو سندهن ويساكا كايتب عجتاح يوسف بيريد وربعين تشابه اللي بوس مرب كفرحي إيل كاكا سحابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعاق وقدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعاق هدي ريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه اللعاق دي ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت